xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhare caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle ku qabtay kala fadhiga saddexaad kulankiisa saddexaad ee shurgudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed waxaana ku weelinayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Kirshabeelle Mahad Xasan Cismaan ajendaha kulanka ayaa wuxuu ahaa dooda akhrinta labaad ee xeerka ciidanka booliska Kirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka Kirshabeelle ayaa markii uu furay kulanka waxa uu ku dhawaaqay in la diiwaangeliyo xildhibaanada ka qayb qaadanaya dooda waxayna su'aalo ay weydiiyeen mas'uuliyiin ka socota wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleed Kirshabeelle su'aalahani oo dhamaantood ku saabsanaa qodobada xeerkan uu ka kooban yahay ee tan kale oo ku xigta xaaladaha dagaalka ciidamada booliska waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka si iskooda hadii macnaheeda la tafsiiriyo waxay noqonaysaa ayagaa isdiraaya waa khalad ayadana si iskood ma u dagaalami karaa ciidanka si iskood ah hadii la fasiro dhinaca sharciga macnaha qofkii asaga diraya asaas yacni howlgelinaya dagaalka uu iskiis ugu qaybgalaya ay noqonaysaa sax maa arrintaasna waxaa markaa boon in laga dhigo iyagoo fulinaya amarka madaxweynaha ama amarka wasiirka kale in la yiraahdo laakiin si iskood ay u galayaan dagaalka iyadana waa arrin aad u khaldan waaye waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama maanta ay ahayd ajendaheena ee akhrinta iyo ka doodista xeerka ee booliiska ee dowladda Hirshabeelle waxaan rabaa in aan ka hadlo laba qodob labadaas qodob oo kale ah qodobka ugu horeeya oo ah qodobka 35aad ama bijka 21aad sida ku cad wuxuu sheegaa qodobkan joojinta shaqooyinka ee joogtada ah wuxuu leeyahay qodobka xubin waxaa looga joojin karaa shaqooyinka joogtada ah mid ka mid ah sababaha soo socda sababaha marka wuxuu leeyahay da'da jiro karti la'aan la xiriirta darajada uu hayo iscasilaad iyo howlgabnimo qasab ah kulay da'da inta ay tahay meesha kuma xusna sidoo kale wuxuu qoraa si waafaqsan xeerka iyo shuruucda maaliyadeed iyo dhaqaale ee Hirshabeelle iyo kuwa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudashada waajibaadka la xiriira ilaalinta danaha maaliyadeed iyo dhaqaale ee Hirshabeelle iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle waa inay u hoggaansamaan tilmaamaha ay soo saaraan wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku shaqada leh arrimaha la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha intaas okay waaye inta dambe waaye marka xaladda inaad nudgareystaan waan rabaa waa haddii aysan ka hor imaanaynin tilmaamaha wasiirka amniga tilmaamaha maaliyadeed oo soo saari kara maxay inta qodobkaas in la jilciyo jeclaan lahaa wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa dhankiisa u mahadceliyay sida wanaagsan oo ay xildhibaanada aragtidooda ugu dhiibteen keenay 17kii bishii agoosto sanadkan 2022 saad ogtihiin xeerkan waxaa la soo marsiiyey golaha wasiirada ee hore maadaama wasaaradda amniga aniga aan ahay qof ku cusub su'aalahana aan maaragtay u dhigano in wasiirkii qaybta ka qoray joogay in su'aalahan maaragtay jawaabaheeda waafi ah asiga uu bixiyo saad ogtihiin howlgallo badanaa socdo waxana waa xeer waa sharci sharcigana wuxuu u baahan yahay xildhibaanada inta aan ansixin ka hor in laga doodo doodoodiina di kolay waa noo bilaabatay marka waxaan rabaa insha allahu wasiirkan inaan sugno su'aalahaasna maalinta wasiirka noo yimaado jawaabaheeda waafiga kadib gudoomiyaha baarlamaanka Kirshabeelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku wargeliyay xildhibaanada in la sii wadi doono dooda isla markaana golaha uu isugu imaan doono akhrinta saddexaad xeerka ciidanka booliska dowlad goboleed Kirshabeelle Abdiraxmaan Aadan Shamcuun warbaahinta Shabeelle magaalada Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 konton fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha